waxaa mar kale sare usoo kacay xiisada siyaasadeed ee ka taagan <anto> gobolka gedo taas oo soo jiitameysay kahor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka ka dhacay iyo kadibba maadaama aan weli xal rasmi a loo helin arinta gobolkaasi dib soo labo kacleynta xiisada gobolka gedo ayaa timid kadib markii hay-adda nisa ay garoonkaa diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ay ku celisay xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka jubbaland kuwaas oo kusii jeeday gobolka gado sida ay inoo xaqiijiyeen ilowareedi lagu kalsoon yahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka jubbaland ee loo diiday inay kagadu, Umar, Daoud, u safraan gobolka gado waxaa ka mid ahaa xildhibaan maxamed daa'uud cumar oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi xiriir aynu la sameynay xildhibaan maxamed daa'uud wuxuu inoo xaqiijiyey in laga celiyey safar uu ku gaari lahaa gobolka gado sidoo kale xildhibaanka ayaa inoo sheegay in xiriir uu la sameeyey taliyaha hay-ada nise ee gobolka gado jamaal xasan oo uu ka dalbaday in uu ka qaado amarka uu siiyey diyaaradaha ee ah in aysan mudanayaashaasi tigi karin gobolka gado sidoo kale xildhibaanka ayaa caddeeyey in taliya jamaal uu u sheegay in amarka looga hor istaagay socdaal ay ku gaari lahaayeen gobolka gado uu bixiyey taliyaha hay-adda nise mahad maxamed salaad lamana oga sababta arintaasi ka dambeysa ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa tallaabada ay qaaday hay-ada nisa oo uga sii daraysa arrinta gobolka gedo mana jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka dowlada soomaaliya iyo maamulka jubbaland dhowaan gobolka gedo waxaa gaaray mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolkaasi oo ay hogaaminayeen senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan kadib markii ay ka soo galeen dhanka xadka beled xaawo xiisadda gobolka gedo ayaa soo jiitamaysay kahor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka ka dhacay iyo kadibba maadaama aan weli xar rasmi ah loo helin arrinta gobolkaasi si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta gobolka gedo ay weli isku hayaan dawladda soomaaliya maamulka jubbaland iyo reergedo marian maxaa rabtaa haya waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba la jeclee ii fasir ma rabtid no o haddaan ku fahmay marwa fatilaty centere waa rumaynta riyadeenna kuma garan marw waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta reyadeenna afkaaga caana qabo lagu qabay